بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار، وعلى التابعين لهم بإحسان وتعاقبت الليالي والأيام. ثم ما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار، وعلى التابعين لهم بإحسان وتعاقبت الليالي والأيام. ثم ما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. واحد ترس كان يكبل أبما يا يد بقول يا كوبي ستيتن سورة آل عمران.
waxaynu qaybihii u dambeeyey maraynay. Nimankii Ilaahay uu soo dhigdhigay, soo iftiimiyey xaaladooda ilaa uu sooryo keeno iyo wax la cuno, qurbaankaasoo taakuluhu naar, dabku uu cunayo. Qul waxaa tidhaa qad jaa'akum, waxaa idin yimi rusulun min qabli bilbayinaat, rusul aniga iga horreysay baa mucjisooyin idinla yimi. Wabiladii qultu, qurbaankanaa sheegtayna way idinla yimaadeen. Falima qataltumuhum in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan maxaa u disheen nebiyaasha? Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudiba rusulun min qablik, dee rusul kaa horreysay baa nebi maxamed oo la beeniyey. Jaa'uu bilbayinaat, rusushaasi mucjisooyin bay la yimaadeen iyo wax cad wazubur, waxay la yimaadeen xaashiyo, walkitaab ilmuniir, iyo kitaab waadixo iftiimaya. Dhowrkaa aayadood alla wuxuu kaga warramayaa nimankii yuhuudaha iyo xumaantooda. Waa kuwa caalamka u sheeganaya maanta inay yihiin khubarada dhaqaalaha iyo sharciga iyo taariikhda iyo wax badan sheeganaya, waxaanay ahayn. Waaye Ilaahay baa maqlay, laamtu jawaab bay qasam u tahay, qad taxqiiq bay tusinaysaa. Macnaheedu waan dhaartay baa Ilaahay u dhihi, dhabnimo, waan maqlayaa hadalkooda, hadalka Yahuudda. Aayaadku waxa ay sababtay ku soo degeen ahayd ninkii la odhan jiray markii ay soo degtay aayaddii Ilaahay u dhihi, man dalladii yuqridu llaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira, yaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan oo dabeetana uu usii laablaabayo, uu usii badiyaa. Aayaddaas kolkay soo degtay ayaa yuhuuddii baa waxay dhahdeen, dee Ilaahay waabu baahdayo, maanta annagii baabu amaahna weydiisanaya, maanta annagii baa amaahna weydiisanaya. Riwaayo kale waxay leedahay, Abuubakar Sidiiq baa maalin soo eegay kuwa Yahuudda ah ee Madiina deganaa, fadakhala bayt almidraas, meel ay wax ku dhigan jireenoo tawraad iyo waxaa dadka ay ugu akhri jireen oo wadaadadoodu fadhiyayeen, xaruntaasuu tegey. Dad xoogaaya buu ka helo meesha ku ururay, mid meesha soo yu ururo oo wadaadadooda ka mid ahaayo Finxaas la odhan jiro mufsidaha oo afdhiirana ayuu halkaa kula kulmay. Abuubakar Sidiiq dee shakhsiyad daaciyo cajiiba buu ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka koobi gareeyay xaqii uu dadka gaadhsiinayay. waxa uu way xakiyaa Finxaas, itaqillaaha waslim, wallaahi innaka la taclam anna muxamada rasuulun min cindi illaah, war guuldarra kugu dhacday Finxaasow, waad ogsoon tahay nebi maxamed inuu rasuulkii ilaahay yahay rumee oo iska islaam oo ilaahay isu dhiib oo waxaan diintaadu ay ku farayso ka run sheeg. Abuubakar baa waaniyay oo maxanaa dee risaaladii waajibka ahayd dadka in la gaadhsiiyo ayuu u sheegay ninkan. Waaye ninkii isaga ahaa halka wax kale laga eegay un buu yidhi, Abuubakar, annaga ilaahaaga uma baahnin, maa binaa ilallaahi min xaajatin min faqrin, annagu ilaahay uma baahnin buu yidhi. Macnaha afxumada iyo edab darrada ay iimaan la-aantu leedahay baad halkaa ka arkaysa. Waanu noo baahan yahay, sawkan amaahda na weydiisanaya, sawkan amaahda na weydiisanaya buu. Hadduu deeqani yahay Ilaahay, maamaah buu na weydiisan lahaa, meesha baahi baa taalle. Subxaanallah. Abuubakar Sidiiq dee shahaamad iyo raganimu lahaa, qiiraa ku jirtay Ilaahay oo meel lagaga dhacay oo lagu aflagaadooday uu sii eegan kari waayo, dharbaaxu qaado labada indhood buu ku dhufto. Ninkii isaga ahaa nebiga agtiisa cadaalad buu ku ogaa gaalkaasi ah, xagga nebigu u cararay wuxuu yidhi, saaxiibka Abuubakar, dee indhuhu igu dhufto way dharbaaxay, har balaan hubinna buu. Abuubakar buu u yeedhayo, wuxuu yidhi, Abuubakar, maxaa dhacay? Ninkani waa kaa cawday, Finxaas la yidhaahdaa. Dee uu Ilaahay buu caayay buu yidhi ninkani, Ilaahay buu caayay uu yidhi, waa faqiir annaguna haddaan yuhuudda nahay dee dad maalqabeena baan, ilan iimaankoodi iyo diintoodu waa maale, anaa iyaga had iyo jeer aaminsan maalka. Marka wuxuu yidhi, dee Ilaahayna faqiir buu ku sheegay, isaguna inuu qani yahay buu sheegtay, ka waan eegan kari waa. Ninkii waa dafiray, nagtu xarfiyo, wuxuu yidhi, maan odhan, maan odhan buu. Fajaxada Finxaas dalik, wamaa qaala, maa qultu dalik,
intuu dilay buu weliba igu been abuuranaya oo abuubakar uu iga sheegayaa waxaanan odhanin buu. Ilaahay baa subxaanahu watacaala abuubakar markhaati u noqday, aayaadka soo dejiyey, caddeeyey gaalkaasi hadalka uu ku dhawaaqay iyo foolxumadiisa. Sidaasibaa markaa dee uu ku dhaqaajiyey, ilaa waxa wax ka weyn buu yeeshayba, waxa wax ka weyn baa buu yeeshayba. Ilaahay wuu maqlay, ku yidhi ilaahay waa faqiir oo dee amaah buu doonayaa, annaguna maalqabeen baanuna. Saasay yidhaahdeen. Nimankani waa niman garanaya ilaahay subxaanahu watacaala inay addoommuhu wada baahan yihiin, laakiin waa afxumo iyo edab darro ay leeyihiin had iyo jeer nimanka noocaas. Wuxuu ilaahay tilmaamay inuu hadalkooda qorayo, waxa kaluu hore u qoray nebiyaashii ay laayeen ay gardarrada ku dileen, cadaab baanu meel dhigay buu lahay. Waxa kaloo rabbi uu tilmaamay been abuurad kaley sameeyeen. Markii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu risaalada ugu baaqay, uhan kutubtiina waa ku haysaane rasuulka soo raaco qur-aanka rumeeya ciwaanadaa loo soo jeediyey, ayaa waxay yidhaahdeen san aayaddu tiri, had iyo jeer waxa ballan noo ahayd bay yidhaahdeen inaanan rumaynin rasuulnaba ilaa uu mucjiso keeno. Mucjisadaasina mid cayiman bay ahayd, waxayd inuu qurbaan iyo raashin iyo alabari la sameeyo sooryo oo meel la dhigo, dabku ku soo dego, dabkaasi uu cuno. Marka mucjisada noocaasa kolka rasuulkaa lagu arko ayaa aanu rumayn jirin, sidaas shardigaasaa noo yaala. Waaye haddaba shardigani uu jiray, eegad arrimaha had iyo jeer meel dadka lagaga daba rogi karo oo laga khalkhalin kara isticmaalaa nimanku, oo nimanka mubashiriinta la yidhaahda ee tabshiirka diinteenna aqoon bay u yeeshaan oo way bartaan. Dabeedna dadka muslimiinta waxay isku dayaan meel ay sharaxa kaga qalloocin karaan. Waa jiray shardigaas oo rusushii horey taasi calaamad u ahayd, in qurbaan dabcunayo intoo la keeno kadibna marka calaamada ay helaan ay rumeeyaan. Ayaduna way ugu markhaati kacday, laakiin shardigaasi uma olin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa. Shardigaasi rusushii hore u ahaayee nebi maxamed uma olin. Dabeedna shardi aan olin bay meesha keeneen, arrin rusushii hore ku eegeed bay ku dareen rasuulkana sallallahu calayhi wasalam. Dhinac waa ka xaq, dhinacna waa ka baadil. Xagga rususha hore kolka loo eego xaq bay ka tahay, oo wax jiray bay ahayd oo kan ilaahay uga markhaati furay, laakiin xagga nebiga baadil bay ka tahay. Macnaha inay shardigaasi uu jiray ma jirin shardigaas. Nebiga inay astaamihiisa una eegaan tawraadi sheegtay rumeeyaanay raacaan bahay. Alladiina qaaluu ina allaha cahida ilaynaa, waxay yidhaahdeen ilaahay baa nagula ballamay, allaa nu'mina lirasuulin, rasuulnaba inaanan wuxuu sheegayo u rumaynin, xataa ya'tiyanaa biqurbaanin ta'kuluhu naar, ilaa uu noo keeno raashin dabku cunayo. qul waxaad tidhaa qad jaa'akum rusulun min qabli bilbayinaat, rusul iga horreysay baa mucjisooyin la yimi, mucjisooyin caddaynaya inay rasuul yihiin bay keeneen. wabiladii qultu falima qataltumuhum in kuntum saadiqiin, wabiladii qultu kana sheegteenna way keeneen rusushaas, maxaa iyaga u laysa. Marka shardigani nebiga uma ooli weeye. Si kale haddii loo eego, haddii qurbaan uu idin qancinayo dee kii hore keenayba ee ku aragteenba maydaan ku rumaynay, ma nebiga haddii la siiyana ku rumaynaysa? Kuma rumaynaysaan. Waana arrin iska jiray oo waa dhici jirtaybo had iyo jeer. Marka ama markhaati la doonayo, ama qaniibadba la soo ururiyo, ama alabari, berigii hore astaan jiri jirtay bay ahayd. Markuu qofku shay ilaahay ugu dhowaanayo, wuxuu dhigi jiray meel gooniya, halkaasaa dab ku soo degi jiray. Dabkaasi kolka uu qaato, naartaa samada ka soo degtay kolka ay qaadato, ayaa la garan jiray in la aqbalay. Waxaynu ku arki doonaa insha allahu suuratul maida, labadii ilmo bani aadam ee qaabiil iyo haabiil sababtii ay isku dileen taasi ahayd. Yacnieedu qurbaan bay sameeyeen, meel bay dhigeen, haabiil kiisii dabkii baa ku soo degoo qaatay, qaabiil kiisiina kumuu soo degin. Marka waa kii xanaaqay, yidhi maxaa kayga loo aqbali waaye, kaaga uun loo aqbalaya. Waa kii siday u jawaabay, yidhi innamaa yataqabbalu llaahu min almuttaqiin, waxaa ka horreysay fataqaraba qurbaanan,
qurbaan bay ilaahay ugu dhawaadeen, markaasaa midkood laga aqbalay, kii kale laga aqbali waayo. Waxaa kaluu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hadiyo jeer qaniimada cadowga laga helo intoo la ururiyo ayaa meel la dhigi jiray. Marka haddii qaniimadaasi mid nadiifa ay tahay oo wax tuuga ahi aanay ku jirin, waa la aqbali jiray oo dabkaasaa soo degi jiray oo cuni jiray oo qaniimada xoolaha la ururiyo qaadi jiray. Haddii tuuga ay kusii tahay oo wax laga xadayna, raashin halkaasu isku oli jiray alaabtaas, lama aqbali jirin. Laakiin ilaahay ummadan wuxuu xalaaleeyey qurbaankii, wuxuu xalaaleeyey sooryadii, wuxuu xalaaleeyey qaniimadii bifadli nabiyina muxamedi sala allahu calayhi wasalam. Barakada nebiga iyo dheeraad ilaahay uu siiyey. Qaniimada ummadii hore xalaal umahay, innagay xalaal inoo noqotay. Waxaynu uga jeednaa waa arrin wakhtigaa hore waxyaaba badan oo soo jiri jiraa wakhtigan diinteennu ay nasakhday. Sidaasaa ilaahay uu ku fashiliyey. waxa halka aad ka arkaysaa kitaabkan qur-aanka ah waa muhaymin baa ilaahay uu ku tilmaamay, waa muhayminan calay. Kutubtii hore ayuu ixtiwaa ku samaynayaa, koobaya wixii ay ka warrameen iyo asraartii buu sheegaya. haddaba nabiga lalay la qabso waxa ilaahay uuri, fain kadabuuka faqad kudiba rusulun min qablika jaa-uu bilbayinaati waazuburi waalkitaabi almuniir. hadday adiga ku beeniyeen, dee qaar kaa horreeba beeniyeen oon faramadhnayn, bay mucjisooyin bay la yimaadeen, zubur oo xaashiya ah ayay la yimaadeen, sidii xaashiyihii la siiyey suxufu ibraahim oo kale, nebi ibraahim iyo nebi muuse iyo suxuftii xaashiyihii la siiyey. kitaabka muniirkaina waa kitaabka axkaamta iyo daliilada leh waaye. halkaa waxaynu ka arkaynaa dhaqamada liitee nimankaasi ay leeyihiin, ilaahay bay ku dhiiran yihiin, dee islaamna ilaahay rusushiisii kore hadday halkaa ka gaadheen aflagaadadooda iyo xumaynta ay xumaynayaan iyo xaqoodii aanan siinaynin, bal maxaad u malayn qof muslimah oo iska dee miskiinoo lagaba yaaba inay ka awood badayin? waa masmas dhalay weeye, macnaha sunta way isku dhaleen nimankaasi. sidaa darteed baa qur-aanka kariimka ah marka aayaadkan soo degaya, madiine kusoo degaya, ilaahay uu la hadlaya yuhuudda, iyagu la hadlaya wixii aabayaashood ay sameeyeen buu iyaga kula hadlayay, leannahu berigaasay wixii la sameeyey bay ku waafaqsanaayeen, kuwa hore sameeyeen, kuwan imikana kuwii bay ku waafaqsanyihin. qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxau uhi, kullu nafsin naf wal oo neefsanaysaaba daa'iqatu lmowt, geerida way dhadhamin doontaa. wa innamaa tuwaffawna ujuurakum, waxaa la idiin dhammaystiri doonaa abaalmarintiina yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha laydiin dhammaystiri, qof waliba wixii uu calfanayo iyo wuxuu mutaysay. faman zuxzixa cani annaar, qofka naarta laga nabadgeliyo, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo, faqad faaz, qofkaas wuu liibaanay. wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu may ahaanin ilaa mataacu lquruur, oo alaa qofka ku kadinaysa. latublawunna, waa laydin imtixaani doonaa. fii amwaalikum wa anfusikum, fii amwaalikum, xoolihiinna laydinka imtixaani, wa anfusikum, naftiinnana waa laydinka imtixaani doonaa. imtixaan baa ayaa jiraya adduunyadan. walaa tasmacunna, waxaa idin maqli doontaan. min alladiina uutul kitaaba min qablikum, kuwii kitaabka la siiyey hortiin, waa yuhuudi iyo kristanka, waxaa idinka maqli. wa min alladiina ashrakuu, iyo kuwa mushrikiinteen iyagu kitaabna haysan, waxaa idinka maqli doontaan. adan kahiira, dhibaato aad u badan, dhibaato aad u badan baa idinkaga soo yeedhi. wa in tasbiruu, haddaa ilaahay haddaa sabirtaan, xijisataan, watattaquu, cabsataan, fa ina dalika, arintaasi min cazmi lumuur, arrimaha muhiimkaabay ka midtay, min macsuumaati lumuur, arrimaha qiimaha badan ayuu sabirkaasi iyo allaka cabsigaasi ka mid yahay. waxa halkan ilaahay uu xusayaa sunnada adduunyada iyo socodkeeda in la fahmo, lala qabsadoon laga dhicin waaye. qof kasta oo tan xumaan sameeya wuu ka tegi, qof kasta oo wanaag sameeya wuu ka tegi, waa xusuusin aakhiro. marka qur-aanka kariimka ay hadiyo jeer horaynu usoo xusnay, marka uu dadka waaninayo ilaa afar siyood buu u waaniyaa. taaratan yudakir bilmowt, mar wuxuu ku waaniyaa dadka geerida uu xusuusiyo, waayo inta geeridu qofka qalbigiisa ay ku jirtay uu dareenkaas ku jiro, dareenka geerida iyo kacabsigeedu inta uu ku jiro
qalbigiisu wuu qoyaya, qalbigiisu ilaahay buu xusuusanaya, qalbigiisu xaqa ilaa uu maayo. Waaye wataaratan yudakir biaayaati illaah wa biaalaa illaah wa biayaami illaah, marna qur-aanku dadka waxa uu ku waaniyaa nicmooyinka. Fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaan, wa aalaa ullah, nicmooyinka ilaahay uudin siiyey teebaa beeninaysaan, teebaa beeninaysaan. Marna qur-aanku dadka waxa uu ku waaniyaa biaayaati illaah, ilaahay aayadihiisa. Oo marka deriskanka ku xiga waxaynu arki doonaa ilaahay oo aada uga waramaya aayaadkiisa cajiibka ah, ciriyo dhulba ka muuqda. Inna fii khalqi samaawaati walardi waikhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab, isbeddelka habeenkiiyo maalintii iyo cirka iyo dhulka cajaa'ibkooda. Dadka aqoon-yahanka ah ee caqliga dheeri aayaad baa ugu sugan ee ilaahay ku arkaan ay ku gartaa. Marna qur-aanku waxa uu dadka ku waaniyaa biayaami illaah, maalmihii soo maray adduunyadan iyo rag wuxuu soo kala mutaystay iyo cid waliba taariikhda ay dhigtay, cid taariikh xun dhigtay iyo cid taariikh wanaagsan dhigtayba. Kuwa noocaasiiba sidaa iyo saasay ahaana waxaasay sameeyeen, waxaasay kala kulmeen feejignaada wey. Waa qur-aanku sida uu dadka u dareen gelinayo. Marka waa qaybkii tegey iyo qaybka soo socda iyo waaqica ay ku nool yihiin. Qaybka soo socda waa geeridii wixii ka dambeeyey, qaybka tegeyna waxa weeyaan dee waa ummadihii hore iyo taariikhdooda. Waaqica ay ku nool yihiinna waa aayaadka ay arkayaan iyo aalaada iyo nicmooyinka Ilaahay. Caalamkan aa ku nooshihiin waa ku casuumantiina waxaasoo barwaaqaada ku haysataan iyo nicmooyin Ilaahay uu idin siiyey, waxaasoo mucjisaad iyo layaabi quduraadiina way ka muuqdaan, dee wax ku qaata. Marka halkan geeridii baa Ilaahay u xusay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam caadadiisu waxay ahayd khudbadihiisu suuradaha geerida ka warrama ayaa uu ku akhri jiray, sida suuratu Qaaf oo kale. Wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid, aayaadkaasoo soo noqnoqonaya sawirka qiyaamaha tilmaamaya ayaa uu akhri jiray. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ixaatiya shumuul bay tusinaysa, waa wax kastoo neefsada, naf waliba geerida way dhadhaminaysa. Halkaa nasku waxa uu tilmaamayaa inay tahay tani wada la wada marayo oo qasab ay tahay. Had iyo jeer dadka aan diinta diin iyo iimaantoona lahayn een aakhiro rumaysnayn, malagaa hadday kiniin ka liqi lahaayeen ama dawo ka heli lahaayeen, waa hubaal inay warshadahoodoo dhan u jahayn lahayn, laakiin waa lahayn. Siru alxayaa walmowt waa laba arrimood oo Ilaahay u gaar ah, sirta nolosha iyo macnaha ruuxda iyo sida ay qofka uga baxayso, laba arrimood oo Ilaahay gacantiisa ku jira. Waaye qofkii uu dhimanaya waa laga maarmaan taas, maxaa talow ka dambeeya? Ma saas buu ku tegayaa? Maya, xisaab baa jirta. Qof waliba camalkii wiifkiisii sameeyey buu ka calaf qaadi. Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, abaalkiina maalinta qiyaamaha la idin marinaya. Oo qof walba waxaa lagu abaal marinayaa wixii uu hee soo shaqaysta. Laakiin dad iskuma jiree, dadna wuu horu maray, dadna wuu halaagsamay. Faman zuxsixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faas, qofka Ilaahay naarka nabadgeliya jannana uu geliya uu guulaystay, Ilaahay baa saa inooga waramayba. Laakiin qofka janno waaye aakhiro, adduunyadan wax badan ba ha hele eh, waxba muu horu marin. Waa kan Ilaahay yidhi, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur, nolosha adduunyadu waa wax kooban oo ku kadinaysa qofka. Marka jannada iyo nicmada aakhiro noloshan adduunyada ha barbar dhigina, nolosha ayaa la barbar dhigin. Taasi runtii waxa ay tilmaamaysaa nicmada halkaa ku dambaysa inay aad iyo aad u badan tahay. Laakiin dadku inta badan deetanun bay ku meeraystaan. Qur-aankuna aad buu uga digaa, bal tuuthiruuna alxayaata dunyaa waalaakhiratu khayrun waabqa wamaa utiitu min shayin famataacu alxayaati dunyaa waziinatuha wamaa cinda allaahi khayrun waabqa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay waxaalla waxaa nicmo adduunyada yaala marka loo eego jannada
khayrka ku dambeeya. Waxa ay ka dhigan yihiin wax bad la geliyo kale, macnaha fartaasoo badal la geliyey. Haddii fartaa badal la geliyo, maxay ka soo qaaday? Waxa ay ka soo qaaday waa wax aad u yar kolka badii loo eego. Marka intaa fartu ay soo qaadayna waa nicmada adduunyada taalla, badweyntaasina waa nicmada jannada ku dambaysa. Waaye saasaa Ilaahay u baraarujiyay quluubteenna ugu soo xaadirinaya malaga. Waxa kaloo Rabbi uu tilmaamayaa mataacul xayaati dunyaa, noloshan adduunyada nicmada lagu hayaa ma nuqsaan la'a, ma balaayo la'a, ma dhibaato la'a. Laakiin qofka dhibaato badan baa ku haysata. Dhan kale kolka laga eego, qofka muuminka ah inta uu ifkan joogo waa imtixaanan yahay. Imtixaan asalkeedaba haddii la sheego, dee dadna waa lagu kala saaraa, natiijo iyo shahaadana wuu yeeshaa. Markaa qofka muuminka intuu ifkan joogo waa inuu u fahmaa inaanu ahayn meeshii lagu nasanayo ee lagu raaxaysanayo ee la degayo inaanu ahayn, laakiin waa meel mamara oo la marayo, waa meel tacaba, waa meel imtixaan lagu jiro, dabeedna la sugayo cidda soo baxda. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi, waxaan idinka imtixaanayaa naftiin iyo maalkiin. Naftii iyo maalka laga imtixaanaya, saddex siyood baa dadka oo loo imtixaanayaba halkan Ilaahay u tilmaamay. Naftii iyo maalkii labadiiba imtixaan baa kaaga imanaya, cadowga xaggiisana imtixaan baa kaaga imanaya. Saddexdaasiiba waa inaad u sabirtaa imtixaankooda. Maalka imtixaan baa kaaga imanayo, intaad isaga u ordayso, intaad isaga ururinayso, ayaa dad badan Ilaahay bay ilaaweyn. Markaasi addooma maalka u noqdeen, diintii Ilaahay iyo waajibkii Ilaahay bay isaga ku seejinayaan. Waa adiga arkay dee sida loogu gucleynayo. Dadna way u gaaloobeen, dadna way u faasiqoobeen, dadna way isaga u fududaadeen. Waaye xagga ee nafta ayaa qofka laga imtixaanaya waa ehelkii. Ehelkii baa dhibaato soo gaadhaysa. Waxaa laga imtixaanayaa qofka naftiisi, cuduraa ku imanaya dhibaatooyin kala duwan, inuu ku sabraweeye waxaasoo dhan oo uu ogaado halkan inay tahay halkii imtixaanka. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay imtixaanka inay ka mid tahay walaa tasmacunna min alladiina uutu lkitaaba min qablikum wamin alladiina ashrakuu aadan kahiiran, dhibaato ka imanaysa iyo xumaan ka imanayso afkooda kasoo kabacaysa kuwa ahlulkitaabka ah iyo kuwa mushrikiinta ah. Macnaha waa gaalada qaybooda kala duwan, mid kitaab la iyo mid aan kitaab lahayn. Oo qofkii muslimka ahaa ee muuminka ahaa ee alla yaqaanka ahaa lagu dayn maayo, loo dayn maayo inuu ilaahaysa xor ahaad u caabudo, loo dayn maayo. Laakiin waxay idin maqli doontaan dhibaato badan buu lahay. Idaacadahooda iyo iclaamkooda iyo warbaahintooda waxa ay ka sheekaynayaana laga waramayo ama la dicaadeynayo ama la xaqirayo ama la xumaynayo waa dadka muslimiinta. Weligoodba gaaladu saasay u lahaayeen iclaam, marba de itaalun buu lahaaye, marna dadkunbay kula dhex wareegi jireen oo kooxo warka ku dhex faafiya iyo gabayga ayay samayn jireen berigaa hore. Iminkana dee bahalo waaweyn oo maqal iyo muuqaal ah oo meel dheer ku dhacayay samaysteen. Cambaaraynta dadka muslimiinta iyo islaamka ku hayaana marna waa toos, marna si aan toos ahayn buu dhacaya labadaba. Maxaa lagaga gudbi karaa arrintan? Arrintan ma waxaa laga gudbi karaa talow in la isdhiibo oo iyaga laysu dhiibo? Talow ma waxaa laga gudbi karaa in la idhaahdo waxa aan nagu sheegaysaanba iska daynayba iyo diintaaba ka tagnay? Maya, Ilaahay wuxuu yidhi waa in tasbiruu watattaquu fa inna dhalik min cazmi lumuur. Sabir iyo alka cabsi buu Ilaahay sheegay. Sabir, sabirku waxa weeye xaqan lagu eedaynayo inaad haysato. Allaka cabsiguna waxa weeye inaad Ilaahay kaga cabsato, inaanad cadowgaa raacin ama isu dhiibin ama khilaafin xaqan. Saasaa Rabbuna subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Waaye qisooyinka qaarkood waxa ay tilmaamaan in sabab ay lahayd aayaddu, sabab bay lahayd. Laakiin had iyo jeer marka sababta la tilmaamayo, waxay culimadu yidhaahdaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Erayga caamnimadiisun baa la eegaya, laakiin sababta oo gaar ahayd dee daliilku kuma koobna.
لأن القرآن حي قرآن كونولي هاي سيدي مالنتي وسود دقي لغو عمل فلايو با إلى قيامة لغو عمل فلايا مركا هدو سبب غاركو سود دقي كومة قوني هون ده سبب تاه قرآن مدينة واحد شوغي مركو النبي قد تقع عليه الصلاة والسلام نين لورنشري عبد الله بن أبي بن صلول نين كاس وضياش رير بدينو كامدها نين كاس وحو إسو دياري سلطان نما أو سي خزر جهو أنصار أردنا سيقو استياري نيو عمامة دوين دون أي إنو ضبطو أيو نبي قد تقع عليه الصلاة والسلام هالكا وايه دين تيلا هاي بوغو ياري سيدي ده سعد بن عبادة يا سعد بن معاد يا سلطان مدي كالي سيدي وغو ياري دين تا يوغا أقبالين أيو سيقان وغو ياري ورده غا آدائي غي بركان نبي قو ده هقامين تو دي يو تلادي أي لحايان بعد دي إسلام كا أجيب تي وود داي قفكي كالي لكن دين لآن يو هقامين اسكو دونينا ده دنبال لور ريحي marka ninkani waxa uu ahaa dadkii aan xaq ajiibin ee munaafiqnimada ku adeegay oo afkana uu ka rumeyay laakiin balaaya ku kulli qaasnayd oo ku jirtay gudihiisa qaaxadiisa maalin maalmaha kamida ayaa meel uu fadhiyo rasuulku soo maray sallallahu alayhi wasallam isagoo fuushan dameer nabiguna da iska mutawaadic buu ahaayo dadka tusaale wanaagsan buu ahaa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam kibirka iyo waxaasi uu ka fogaa uu isku kalsoonaa marka dameer buu iska fuushana goob uu ninkaasi fadhiyo majlis ay wada fadhiyaan dadkii eeriyadaas oo munaafiqaasina joogu soo maray waaye Usama ibn Zayd saxaabiga loo jiro nabigu jeclaa ayaa la fuushanaa baalka wuxuu soo booqanayay asxaabiga loo jiro Sa'd ibn Ubaada oo isba salaatiinta ka mid ahaa ayuu soo booqanayay markii uu nabigu halka yimay majliskii uu salaamay ayuu ninkani sanka qabsaday markaas uu dhaadheer maxamed nabigu sheegaya boorka dabaalkaaga dameerkaaga iyo boorkiisu uu na dhibay dhanka nooga du asxaabti kale meesha fadhiday baa ku booday waxay dhaadheer markaas waxa ku leeda dameerkiisa ka wanaagsan nabiga mid kale halkan isku reer ahaayeen baa isna soo booday wuxuu yiri warma sultaanka iyagaad waxaa ku leedahay mid kale ay warma munaafiqaad u heelinaysa meeshiiba waxa ka dhacayba waaba la isku boodayba oo dad hadiyad jeer miftaaxii qabyaaladu oo ku yara istaarmaya iyagoo da iskaba muuminiina ilaa waxaan waa qofka ladaadiya soo haraaciyaysa oo qalbigiisa wax soo ku soo jira weeye taasaa dhacday dabadna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii kala dejiyey kala aamusiiyey ee kala dejiyey waaye wuu iska dhaafay markuu qoladii kala qaboojiyey wuu iska dhaafay wuxuu u tegay saxaabigii uu booqanayay Sacd ibn Cubaada wuxuu yidhi war ninkii munaafiq ah hadee dadkii waaba isku daray maanta macnaha halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa had iyo jeer haddii aan dadku aad isu ilaalinin oo diintooda iyo iimaankooda aanu ilaashanin waxa qabyaalada iyo naxligeeda la idhaahdaa si dhib yar bay dadka u kicin karaan si dhib yar baana loogaga faa'iidaysan karaa waa mushkiladda haysata mujtamaceena mushkiladdaasi aad iyo aad bay ugu weyn tahay dadka halkii iimaanka qabiil baa u galay iyo qabyaalad markaasa haddii xaqa la xumaynayo cidina xalaaqi mayso haddii laakiin reerkooda iyo madax dhaqameedkooda lasoo qaado lagaba yaaba waxaa lagu soo qaaday laga sheegay inuu yahay wax jira cirkaasu maraya xawlal mariidada karaya waa astaamihii munaafiqa inaanu qofku diin u cadhoonin uu cadhoodo qabiil waliba qof qaldan inuu cadhoodo waaye war miyaanad maqal buuri sacadow ninkii wuxuu yidhi dee waxaaye waxaa suula markaasu dabeedna sacad ninkii wanaagsan buu ahaayo wuxuu yidhi yaa rasuul allah ucfu canhu wasax isaga dulqaado iska dhaaf markii aad halkan timi madiina ee ilaahay halkan kuu soo hijreeyey hijrada aad ku timid ninkaasi wuxuu u diyaarsanaa inuu madax dhaqameed weyn noqdo ayuu diyaarsanaa dee sida waa kii diintii diidoo tiibaa ka muruxsatay marka waa cadho ka kacday suldaannimo oo uu doonayay marka had iyo jeer cadhada noocaasa waa mid ibliisku aad iyo aad uga faa'iidaysanayo qofkoo madaxnimo u waasha aanu ehel u ahayn
waa mid ibliisku in fara badan ka faa'iidaysto oo meel fog geyn karta qofka, halaagi karta. Walaa kii dee ninkan halaagaa ku dhintay, gaalnimuu ku dhintay, mana toobad keenin. Ayaddu taasay sababteedu ahayd sida culamaa tafsiir kutubtooda ay maaragtay ku xusaan. Waxaynu u gudubnay haddana inaynu dib ugu noqonno aayaadkii ka warramayay nimanka reer banu Israa'iil iyo xumaantooda. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu ihi, waid waqti xus nebi maxamedow akhada allaahu rabbi uu qaaday miithaaqa aladiina uutu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey ballantoodii. Ballanta ilaahay waxa uu kaga qaaday latubayinunahu linnaas, kitaabka u caddeeya dadka, waydinu caddayn oo waydinu caddayn doonta, walaa taktumuuna, ha ka qarinina. Fanabaduuhu, kitaabkii way tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ka tuureen. Washtarow bihi thamanan qaliilan, lacag yarna way ku iibsadeen. Fabiisa maa yashtaruun, waxaa xumaaday waxaa iibsadeen, waxay beddel qaateen baa xumaado, adduunye yara diintii ilaahayna way ka tageen. Walaa taxsabanna, ha u malaynin alladiina, kuwa yafraxuuna, ku farxaya, jeclaysanaya. Walaa taxsabanna alladiina yafraxuuna, kuwii ha u malaynin. Walaa yaxsabanna alladiina, kuwiiyay u malaynin, yafraxuuna, ku farxayay, bimaa atow, amarkaa wow ma laha. Laa taxsabanna, ha u malaynin alladiina yafraxuuna, kuwa ku farxaya, bimaa atow, wixii ay la yimaadeen ayay ku farxaya. Wayuxibuuna, waxay jeclaysanayaan, an yuxmaduu, in lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaanay samaynin. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaasatin, bimafaaza, inay ka badbaadeen min alcadaab, cadaab inay ka badbaadeen ha u malayn. Walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin. Walilaahi, keligii ilaahay waxa u sugnaaday mulku samaawaati walardi, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, ilaahay wax walba waa karaa, waxba kuma adkaadaan. Bal taariikhda dib ugu noqo, nimankan ceebahooda dadka u sheeg, xaqaaiqooda soo bandhig, taariikhdoodii dib ugu laabo. Waxa ilaahay uu ka qaaday kuwii kitaabka la siiyey, ballan buu ka qaaday. Ballankaasi waxa uu ahaa ammaana ilaahay u dhiibay, ammaana diineed, ammaana shaahidnimo iyo markhaati ayaa ilaahay u dhiibay. Marka waxa la yidhi, diintaasi waa ammaana ilaahay dadka gaarsiiya. Markhaatiga ka ogsoontii nebiga soo bixi doona aakhiru zamaanka, iyo qur-aanka lagu soo dejinayo, iyo ummaddiisa, iyo arrimaha u gaara dadka u caddeeya. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna, ballantaasaa ilaahay uu ka qaaday. Xagga dambay ka tuureen, adduunyana way ku iibsadeen. Fanabaduuhu waraa duhuurihim washtarow bihi thamanan qaliila. Marka taasi waxa ay tilmaamaysaa ammaanadii inay dayaceen yuhuudi, ammaanadii way dayaceen. Sida ay u dayaceenna waxa ay ahayd sidii waxay dabada ka tuureen oo kale. Kitaabkii kumanay camal farin, dadna may gaadhsiinin, kamanay run sheegin, oo ayaan darra ku dhacday wey ummadda. Aayaddu waxa ay digniin u tahay qof kastoo diin ilaahay garanaya. In badan bay ka warwari jireen asxaabta ridwaanullaahi calayhim iyo culimmadii salafku aayaadka noocaasa ee hanjabaadii halaagga u yaboohaya culimmadii reer banu Israa'iil ee qarinaya diintii. Markaa qofka muuminka ahi waa qof ku camal falaya amarka uu siiyey nebi Maxamed ee uu lahaa balliquu cannii walawaaya, war diinta iga gaadhsiiya, aayadda ha ahaatee, macnaha inaan la qarinin sidii reer banu Israa'iil. Saa darteed ba Abu Hurayra Cabdiraxmaan binu Sakhra Dawsi radia allahu canhu, allaha ka raali noqdee, berigii dambee dadku ay yidhahdeen wani xadiiskaagu badanaa, akhara Abu Hurayra bay yidhahdeen. Abu Hurayra xadiiskiisii aad buu batan, ayaa waxa uu lahaa, haddii aayaadka qur-aanka ku xusan ee ku ceebeynayay culimmadii reer banu Israa'iil inay qariyeen diintii, aayaadkaasi haddaanay jirin waxba idin maa sheegeen. Laakiin waxyiga aan hayo iyo axaadiista nebi Maxamed aan ka dhaxleen, ka xafiday calayhi salaatu wasalaam, baan ka baqayaa haddaan dadka gaadhsiin waaya dembigooda inuu ilaahay qabsado qiyaama.
waxa doontaan ba idinku sheego amaanadii waa idin gaadhsiinaya. wuxuu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, man su'ila can cilmin fakatama uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. qofka cilmi la weydiiyey qariya, cilmi loo baahan yahay oon cid kale laga helayn, waqtigii loo baahnaa ayaa la weydiiyey, markaasuu qariyey. qiyaamaha naar waxaa lagu xakamaynayaa xakamo naara ayaa la gelinaya. waaye lacag yar bay ku iibsadeen, horaynu usoo tilmaannay laba arrimoodba. macnaha aayaddu waxa ay tilmaamaysaa nimankan inay kitaabkii ka tegeen si aan ku noqosho lahayn, nimankani kitaabkii inay adduunyo dhaafsadeen, nimankani caamadu wixii ay ka doonaysiiyo wixii ay xiisaynayeen uun inay u yeeleen. caamada ayay aqbaleen, waxay aqbaleen dadkii madaxda ahaa, maal bay dhaafsadeen kitaabkii. marka ka tegidda kitaabka laga tagaa dhibkaasay leedahay. waxa ay ilaahay u xusay oo kale halkan dareen arrin ka dhacday nimanka yahuudda ah ayaa ilaahay sirteedii u soo fashiliyey. arrintaas waxay ahayd maalin maalmaha ka mid a bay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, tawraad buu wax ka weydiiyey iyo wixii ay tawraadi ka sheegaysay kitaabka qur'aanka ah iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxbay u sheegeen khuraafaada bay nebiga u sheegeen oo aan sidii saxda ahayn ayay u sheegeen. wuu iskaga aamusay rasuulku. markay dhaqaaqeen baa waxay dhahaan, war wuu inaga rumaystay, ma arkaysi, waynu ku qancinnaoo wuu inaga rumaystay. marka waxa ay u qaateen inuu nebiguna ka rumaystay, iyaguna hadafkoodii ay muraadkoodiina ay gaadheen oo beenna ay u sheegeen, isaguna uu ka rumaysto, ammaanay ku leeyihiin. waxaan jirinna way u sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanay ismoodsiiyeen inay ammaan ka heleen. markaasaa ilaahay wuhi, laa taxsabanna alladiina yafraxuuna, kuwii ha u malaynin ku farxaya bimaa atow, waxay la yimaadeen bay ku farxayaan. waa yuhuuddaa beenta u sheegay nebiga, waxa ay la yimaadeen ee xun ayay ku faraxsayn. wayuxibuuna, weliba waxay jecel yihiin, an yuxmaduu, in lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaanay samayn. waxaanay nebiga u sheegin in lagu mahadiyaabay weliba jecel yihiin, oo uu nebigu idhahdo waa mahadsantihiin, mar haddii ammaanadii iyo cilmigii tawraad ku hayseenna soo gaadhsiiseen. falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaabi walahum cadaabun aliim, ha u malaynin inay cadaab ka nabadgaleen, cadaab kulul bay leeyihin. aayaddu markaa waxa ay ka warramaysaa qof been sheegay, ammaanna ku doonay, wuu isqoray, oo waa kan aynu odhan jirna wuu isqoraya, macnaha waxaan jirinna waa sheegaya, ama waxaan u qaban buu ammaan ku doonaya. qofka isagu wax uu qabtay ammaan ku hela ee lagu siiyo kaa ma aha, ee waa sida aayadduba ay sheegayso, waxaan u qabanin ayuu ammaan ku doonaya, oo ama cid kaleba qabatay. tafsiirkeedu waa caynkaa weeye. saa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka ku barbaarinayay arrimaha sidooda in loo daayo oo waaqica xaqiiqada ah dadku ay ku socdaan. marka wuxuu ihi, almutashabicu bimaa lam yucta kalaabisi thawbay suur, qofka iska dhargiya waxaan la siinin wuxuu ka dhigan yahay laba maro oo beenahu nin hilaabtay, go' iyo gunti, macnaha go' sare iyo gunti hoose oo beena nin hilaabtay unbuu ka dhigan yahay. macnaha adigoo isla hebel ammaan ama hebel xayaysii, inaad tidhaahdo waar annagu keebaa bakhayl ku sheegteen, waar wuu na dhargiyaayo ninkaas, waxaasu isiiyo kaad sheegaysa inuu wax beena inuu qof ku ammaano maya. ilaa qofkan aad beenta ku ammaantay ee waxaanu bixinin aad tidhi wuu isiiyey, hadhowna dadka intaasoo kale uu ka dooni. dadka iyaga ambiya waa ta la yidhaha dictatorka dadkaas sameeya baa la yidhaahdaa, oo waxaanu qabanin kolka lagu ammaano ama wax cid kale qabatay kolka isaga la siiyo, wuu bararayaa qofkii. kahadhowta taasoo kale la iman waaya wuu si gaar u eegayaa, wuxuu odhanaya wallaahi waxbuu kaaga jeedaa, muxuu dadku intii ay yidhaahdeen oo kale isaguba u odhan waaya haddaanu wax u jeedin. macnaha baadilka laftiisii buu la qabsanayaa, baadilkii buu la qabsanayaa. marka nebigu wuxuu leeyahay, qofka isa siiya ee iska dhargiya waxaan cidiba siinin, ee ilaahay balbaa waxaa isiiyey, walow gabadhana ha ahaada, gabadha oo ninkeedii ku ammaanaysana haba ahaatee,
gabadhu inay ninkeeda dafirta wixii uu siiyeyna ma aha, waxaanu siinin inay tidaa waxaasu nasiyaana maaha, waa beenun noocay doonaysaba ahaatee. Marka sidaasuu rasuulku sallallahu calayhi wasallam ummadda u tarbiyeynaya. Nimankana waxa ay ammaan ku dooneen waxaanay nebiga u sheegin, bal wixii la diidanaabay sheegeen, markaasay haddana ammaan ku doonayaan. Waaye sidaa weeye tafsiirkeedu. Marka had iyo jeer sababta aayaddu ay ku soo degtay oo la fahmo waxa ay kaa caawinaysaa inaad tafsiirka aayadda fahamto. Waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid Thaabit ibnu Qays Al-Ansaari la odhanayo, markaa wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow waxaan ka warwaray, buu yidhi naftaydii inay halaagsanto ama inaan halaag ku dhaco ayaan ka warwaray. Nabigu wuxuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi saddex arrimood baa jira, ta u horeysa naha Allaahu lmar'a an yuxiba an yuxmada bimaa lam yafcal. Marka hore qofka Ilaahay wuxuu u diiday waxaanu samaynin in lagu mahadiyo, waxaanan anigu isdareemaa buu yidhi ammaanta anigoo jecel. Wanaha Allaahu can ilkhuyalaa, Ilaahay wuxuu diiday waxa la yidhaahdo khuyalaaga, kibirka. Aniguna waxa aan is arkaa buu yidhi aniga oo jecel quruxda, isqurxinta. Waxaa kaloo saddexaad oo Ilaahay uu diiday inaanu codkayaga kor u qaadno annagoo codkaaga ka sarraysiinayna. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy, oo markaan had iyo jeer ku ag joogna inaan kor u qaadno codka, taana waa naloo diiday. Aniguna wa ana imru'un jahiir, aniguna dee jahiiru sawt, nin cod weyn baana oo codkayga had iyo jeer iska weyn buuri, sameecad weyn baa leeyahay. Marka anigoo agtaada ka yara bowbo odhanayo codkii kor u qaadaya ayuumaan isarkaya oo nafti xakamayn karayn. Marka saddexda arrimood waan ka baqay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee asxaabtiisa uu kala yaqaanaa wuxuu arkay saddexdan arrimood ba inaanu ninkani ku jirine, dee nin dadaal iyo alla kacabsi inuu ku jira uu yahay. Markaasaa wuxuu uu soo koobaa wuxuu yidhi amaa tardaa an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkula aljanna, war miyaanad jeclayn inaad noolaato iyadoo lagu mahadiyey, inaad dhimato adigoo shahiida, iyo inaad jannada gasho? Alla maya bala yaa rasuul allah, waan jecelahay buu. Marka wuxuu noolaa iyadoo la mahadiyey, wuxuu dhintay isagoo shahiida, oo maalintii lala dagaalamayay Musaylimatul Kadhaab, ninkii gaalka ahaa lala dagaalamayay raggii shahiiday buu ka mid ahaa. Ilaahay jannadiisana waa sugayaa. Waaye sidoo kale aayadda tafsiirkeedu wuxuu ku yara qalloocday Marwaan, ninkii la odhan jiray Marwaan ibnu Xakam ayaa lahaa dee war cid waliba waxaanay la imanin hadday ku faraxsan tahay wixii uu laa taxsabanna alladiina yafraxuuna bimaa atow wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcalu. Tiitee qofku wixii uu la yimi uu ku farxayo, wallaahi wax badan oo dee aanu la nimid iyo adduunye badan oonu haysano waa ku faraxsannahay, ee dee waaba la halaagsami haddaa. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa yidhi warsaamaha tafsiirka aayaddu, nimankaa Yahuudda ah oo saa nabiga u sheego saa iyo saa iyo saa wax yidhi, ayaa aayaddu ay ku soo degtay tafsiirkeedu waa sidaas ogow buuli, macnaha sababtii iyo buu isku xidhay tafsiirkeeda. Cumuuman halkaa waxaynu ka qaadanaynaa qur'aanka kariimka mucjisnimadiisa waxaa ka mid ah annahu yukhbir can ilasraar wacamaa fi damiir, sirtu ka warramayaa dhowrka qof wixii ay ku faqeen, damiirka wixii ku jira iyo wixii qofku uu qarsanayo ayaa uu ka warramaya. Ilaahay sidaa cilmigiisu uu badan yahay awooddiisuna uu badantay. Walilaahi mulku samaawaati wal ardi wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Waxaynu arki doonaa marka Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa oo uu leeyahay ka eega caalamka oo ku cibro qaata oo xaashiyaha caalamkan ka akhriya oo haydan anfacdo. Dariska dambe aynu ku arki insha allahu tacaala. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا
بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.